runtii caaway waxaa sharaf noo ah inaan madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaariye iyo wafdi uu hoggaaminayay oo ka qayb galaya shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu wado inay muqdisho ka dhacdo maalmaha soo socda inaan ku soo dhaweyno garoonka muqdisho sharaf ay noo tahay. Galmudugna runtii waxaan ku jirteen maalmihii lasoo dhaafay jihaad culus oo kooxihii argagixisada ahaa ee dadka reer galmudug ay maaragtay ku soo gardaroodeen, dadkuna aad ayay u abaabulnaayeen, iskana dhiciyeen. Arrintaasoo runtii dadka soomaaliyeed oo dhan ku dayasho u ahayd. Marka madaxweyne, soo dhowow. Golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan mas-uuliyiinta kale, marka hore waa salaamantihiin, marka labaadna aad iyo aad baan ku mahadcelinaynaa soo dhoweynta iyo waqtiga dheer oo noo sugayseen. Aad baan kaga mahadcelinaynaa madaxda sharafta leh. Waa ku faraxsannahay, waa Ilaahay mahadiis inaan isu nimid annagoo u nimid inaan ka qayb galno shirkii madasha wadatashiga qaranka, iyadoo aan wada ognahay waddanku xaaladda uu ku jiro. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii xaaladaha waddanku ku jiro oo maanta runtii leh si gaar ah waddanka dadkii dalka u taabanaya in shirkan ay ka soo baxaan qodobo ama arrimo muhiim u ah oo mirdhal ah oo wax ka tari kara arrimahaas ay ugu horeyso colaadaha argagixisadu ay ku hayaan dalka guud ahaan. Ha usii kala daraado meelo gaara hadda hawshu ka socoto, laakiin dee waddanka oo dhan bay dhib ku hayaan, iyo sidoo kale abaar ballaaran oo dalka waddanka ku habsatay oo runtii ilaa iyo 4 xilli roobaad saad ogtihiin aan waddanka roob ka di-in. Dhammaan waxaan rajaynayaa inuu shirku guuleysto, sida looga dhursugayana ay wax uga soo baxaan maslaxada iyo arrimaha maanta laga sugayo ku aadan shirkaas. Mar kale waa idiin mahadcelinayaa biidnillaahi tacaala. Ummadda Soomaaliyeed dhan waxaan leenahay shirka khayr guul insha allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.